وزير كوحيغانك وزارة وحبرشاد ياسينس كسومان لان دكتور محمود يوسف علمي ايا صوحري شير مدى سدح معلمود اهوغا سعودي وزارة وحبرشاد ايو هايدها لشقية مقالة دهر قيسا شير كان ايا لغو قرفيني مشروع جي بي ايغا شير كان ايا لغو قرفيني مشروع جي بي ايغا اي Global Partnership for Education كاسي او تاغيرو سيو وزارة وحبرشاد ياسينس كسومان لان كان شقية هرمرينت وحبرشاد دلكا كولان كان ايا وحا ودي مسؤولين تا وسارة دواح برشاد ياسينس كسومال لان اقا سمها قود اي وسارة الدكتور عبدالرساق جامع نور وسير كوحيغين كا دكتور محمود يوسف علمي ايو قدوميا حفيز كا امتحانات كا قران كا داود احمد فارح قدوميا شا قبلادا ايو اقا سم واحد كا وسارة دواح برشادا وقورين وحا هالكا سيكا علي محمد احمد يوسف او اه كوحيغين كا هاية دا سيف جلدران وحانو كا ورمي هيرقرين تا مشروعا اي اهمية دولي يهي واح برشادا دالكا waxaan ku faraxsanahay inaan mashruucan close out kiisa aan idin kala qayb galo marka waxaan filayaa saddexdi maalmood aan soo dhaafnay in kick off meeting mashruucan GPE uu si fiican loo lafaguray implementation kiisa all partners u wada dhayihin including the lead mataqaana line ministry of education of somaliland marka aniga waxaan soo jeedinayaa kaliya tala guud oo mashruucan ku saabsan ee koow horta mashruucani waa mashruuc ugu weyn ee Save the Children ay implement gareeyso buu kamid yahay wuxuu inoo yahay anaga top priority project marka macnaheedu waxa waaye mashruucani waa mashruuc u baahan juhdi weyn given strategic importance giisa marka waxaanu sameynaynaa insha Allah clear roadmap oo mashruucan si aan success aan uga dhigno baanu inaannu mataqaana ka shaqeyno u baahan tahay taasina collaboration bay u baahan tahay with all stakeholders implementing partners gordan iyo wasaaradda oo lead ka ah gunaanadkii waxa shirkaasi soo xiray wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dr maxamuud yuusuf cilmi waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda shirkani uu leeyahay iyo in ay muhiim tahay iskaashiga gudaha shacab iyo dawladba la isku kaashanayo horumarinta waxbarashada dalka waxaan maanta soo daafurnay mashruuci GPE da oo runtii ah mashruuc ugu weyn ee horumarinta iyo tayeynta waxbarashada annagoo ah madaxda sare ee wasaaradda oo hoggaamiyo wasiirka waxbarashada Dr. Buuxane waxaan bariyahan dambe ku fogaanayn saanduqu eegi lahayn tayada waxbarasho gaar ahaana aan dubu eegi lahayn manhajka iyo tayeynta tababarka macalimiinta runtii labadaasoo ah labada tiire ka shaqeeya tayeynta waxbarashada mashruucan runtii wuxuu u muuqataa inuu xaqiijinayo yoolkii aan ka lahayn tayeynta waxbarashada.